madaxweynaha dalka uganda museveni maalmahan waa iska kaayna yarareystaa oo xalayna wuu naaflagaaday maantana haddana wuu naaflagaaday laakiin ciddii noo geysa noo hoos geystaa qaladka iska lahaydoo dhaxalkii roobla baahan oo xasan sheekh hadda gurto ahaayaa marka dad xun markaad soo aruursata adiga oo tiraada kaaliya reedaa iga soo fafadhiista oo meel kale aad ka fikirtii meesha dadku ka fikiraan meelaan ahayn waxaa dhacaysa maalin walba nin gurigiisa hurdo intaa u tagto uu kusoo caayo markaas dad ahaan kuusoo caayo barnaamijku waa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed oo dhan soo dhowaada ee fideoga haduu kusoo gaaray laag saar sheertana ka baqaylin waa u dhexeeya ummadda soomaaliyeed janankii ummadda jeneraal maba iga dambeynba dowladdii siyaad barre kadib halka xabo soomaalidu qabtaanba hawa ogtihiin waxaan kale waa isku magacuyaalo mid xil dhibaan garaada suusi iyo mid ugaasgeey iyo mid beel lagu qancinayo hebela laydin dallacsiiyo la yiri waayino wax ka jirta ma jirto jeneraalnimadu waxay rabtaa dhibow badan iyo tababar badan oo dal iyo dibada loo soo maro hogaaminta lasoo barto waxaad ku heshay raganimadaada iyo kartidaada inaad qaadatid laakiin ma ahan in la yihaahdo beel hebela wasiirka ama wasiiru dowluhu gaari waaye nin inta lasoo qabto madaxweynaha loo geeyo garaadaha la siiyo maxamed xaaji ingiriis wuxuu yidhi marwada madaxweynaha garaadahaba bixiso xildhibaan mid u keenay wixii la mid a waxaas jeneraal lama yihaahdo hadda barnaamijka u geli doonaa qaybta dambe jeneraaladan weli ku jirnaayo casharka hadda laga bartay dagaalkii hiiraan waxyaalo badan anuu taariikhda waa diiwaan geliya waxaa intaa arka kama socdo siyaasiyiinta hawyo caraysana waxay dhihi jiraan ciidanka gorgori haramcad waa ciidanka farmaajo waxay galaan ma jirto ciidan tababar fiican uun ognahay turkigu soo tababaray qalabkii wataan soomaaliya weligeed horey loo arkin baabkaa shaaman hubkii turkigu sameeyo casriga ahayoo dagaaladii azerbaijan iyo lagu galay iyo kii liibiya iyo suuriya oo aan dagaal lagu jibin laakiin siyaasiyiinta hawiye ciidankaas way duri jireen ani maanta kaligii anuu jid maraa isweydiiye walaa waxay dhihi jireen ugu soo dhacay qofka xun xataa wuxuu yidhaa maray kugu soo dhacee moogto wax lamid intaa aragtay ciidankii anigu ma ogi karunsheega arrimaha soomaaliyaan ahe waxaa arkaa soo sheegaahe maa shan sane kadib farmaaja imaanahe ha loo dhigo intii dagaal lagu hoobtay galaan yo sakala tegin maa la yidhi ma ogi dagaalkii hiiraan casharka uga bartay ciidanka haramcadii gorgor waxaa ka mid a in aysaba dagaal waxba ka aqoonin wax ay ku ogyihiin ma jirto hadda marka loo fiiriya ciidanka qaybta labaatan iyo toddobaad ee hiiraan iyo qaybta kuwii labaatanaad ee galmudug iyo ciidamada macwuusleyda iyo furmahaas ayagoo iska lugaynaya caagooda garabka u saaraya danam danam ayadan ayadani khatar danam furunta macwuusleyda waaba kaaga horeysaaba laakiin gorgor iyo haramcad aanime idiin sheegaa waxay naga qaldan way naga wada qaldan yihiin moogto khabyaalad lama rabo inay ciidan qurux badan yihiin oo dhisan oo loo hagarbaxay oo hubkooda loo hagarbaxay waa aragna mushaarka kale ka badanna qaato dagaalkii hiiraan maalmahan ka socday laakiin casharka laga bartay gorgori haramcad waxaa ka mid a nimayo markay shakiir iyo gurceel iyo magaalooyinka dhex dagaalamaan iyo siyaasi dowladda kasoo horjoogay khatar waa xabado waxay wataan guryaha duleelinayo laakiin hadda shan maalin ka horaa nin biixi la yidhaaho wuxuu yidhi ciidankan haddii gacan kale ay galaan waa intaasay kala tagaane qoryaha la goostaan oo dagaalka looga adkaadee aniga haliigu sugo khabiir horaan ahay furumsiyaad bare laamiga dheer u la qaaday dagaalkuna dhulka ka socdo waa ogtiin soomaaliya tiin mogta dhulkiina laydinkama sheekeyna anuu qof soomaaliya horto dhulkiis ugama sheekey ajaanib maa taa idhaa waad ogtiin intaan ka aqaana ka taqaaniin moogta haddii xataa aanad ka imaanin waa dhul aad taqaanido soomaaliya adaa ka yimid laamigaan dheer uu qaadsiiyo ceelgaal iyo jawiil maro jirac la maro oo beer gadiid maro oo matabaan aado meeshii macwuusleyda iyo danam iyo ciidamada kale oo dowladda soomaaliya ay saddex isbuuc ka hormareenay weli joogaan beer gadiidii joogaan adig ka sheekey marka laamigana kama degin meelaha laysku haysta ma tegin wacdaro fagaare ay ka dhigeen lagama hayo waa kuwii marka shakiir iyo shariif iyo xasan sheekh iyo cabdiraxmaan iyo la diraraan tiktok iska soo duubi jiro ciyaal tiktok la dhihi jiray mogta carta gargaro iyo haramcad dagaalkii hiiraan sawir looga soo qaado ku jiro itus meeshii isbuucan ay maraan ciidamada huganta ay isbuuca dambe imaanaan iyagoo dhahaayo haddaan soo afjaraynaa dhaarta ka dhaceyso waxay ku leeyihiin shabaab dambe haddaa u dhammaatay oo halkaana askariyaha labaatan ayagaa inuu dilaa loo tababaraba lama gefna xabadda anuu sii jeedaan toogan uu kuleeh marka wacdaadan wuxuu kuleehay beer gadiidaan joognaa oo waa laamigaan joognaa waa mataban iyo beledweyne kale barkoodii weli joogaan oo laamiga dheer oo ugtiin marka kuwaasna waa sidaas wax looga tashanaa ma jirto ma naqaanahe haddii oo dowladdan lagu xumayna weli hay-ad kale maamushana waa gooni laakiin anu waxaan ka arkay inaan ka sheega waa xaqiiq dagaalna ma gelin waxay yaqaaniinna ma jirto weliba diyaarada waaweynoo qatar leedahay oo maraykanku kerida dhiibaa diyaarada lagu soo raray jimcadii hore a loo soo dejiyey gurceel iyo beledweyne laga soo dejiyey wax ay ku qabteen ilaa hadda ma jirto adugubaa gurmentiska soo dhig sawirkooda haddaa haysa laamigaas meeshii la maray joogaanay ku geel qashaan
ماشي في تيك توك سكت دوبان واحد شرما في سياسيين تاوي كشيء جيران الرون لكن عندما ذكر الوي تقال ما إنه درم واركيو كوي لبعض تناد واركيو لبعض تني تضباط واركيو وكجران وجفان كواس وصعنا وعي تجان لامجا بقولي 6 كيلومتر وجران بادية مقر أكتر على سلجو قاعد تاسو تاسا دنا عاس يو مدحوينا هنا الصوماليو مركان أقله مدحوينا هنا رنتي وأمانية هاي مدحوينا ومت الصوماليات لكن بلا وحي كل عبد تذكر كود السوق جباي وكامي وكوحي هذا جفوين كذا حتى كرسي جحل بانك سو واي وسكو هريري إن شاء الله مركان إذا عداك قيل جرا إلى قيل جرتون وسكو هريري دي خذ إيه كليين على يركب نكاك تقول تيسا على فيريا هاي قف هير كيس كسو واي كرسي جحل بانو جفدا هوسة أو وسير لطالية أرمى الدبل خد إختي مدحويني صوماليو مدحويني حسن الشيخ محمود أو صومالي دمك عجب بضان أبهس حرمات لحسن إيو حسن صفراي إيو قرقورت إيو حسن بيقا إيو تريانك صور راعة إيو صومالي هشيس إيو وحيد حتى خير ما لغا سوغا هي إلهي بان كود عارتمت كستور هير كسو سوء إري فقيو لغا سوء إري قلمد إيو كواكا لو كوا أناقو عن سوء إريني كوا رحاوين تو سوء إريسي كوا درت الصومالي اللي نسوا إرسي وحي يوطن وسكو هريري تم الجديد أنا اللي رادا فرماجا معارض كوا ده هاجرني قب أسيلي مرخ الوارد الكو ديجان نين كان ريركي سكوحن عديقا ديقو كو قلنا موقت نين في عاني ننحو حا آلات بلوغو كو قبنا حالي يقوار قوار وإن لسوي حرب فرماجا ولا شغاي جري لفتا قري وإن لسوي حرب علي قود لو باعنا ما تاعنا ماهن سعيد عبد الله الدين عنا قبطينا لسارة أحمد مدوب الرئيس الوزاري سكور هيري هنا حاوم السمايكر وحي لو أخري مدعويني انت في لدر لوغو تجي انت ما لو أخري صومالي رجل بعد مرة رايك اي متقاني انت كباران تجيني واردي اسكاك ديجان مامو القبلات التستور كو قران مركو ربان وقو إكرا حتى انا مامو القبلات في نفت الكيسة على بقبل سيكا لنقو كروا على إراها اللو قري مرة ورا قالو دي بمكت مساقة بكر تاوضوني نتوبيان عايز تمر كامل كيات هاشت مدعويني كل جيس اياجي تيم كروبل يعسيجي وكلي جودة وقولك مسفني جو ومركو ربع عاية مسفني تيفي وانتو يرتو مركو ربع سكسو عاية تمام ما انت هادو حداد كان عصدا هوية هاو كان عصدا دارات كان مجعلو واه واحد لوغا شكي كان دارات كان هنا كان درتا مجعلو اياك يا كان قوني قوني وداه كان عصدا ما انت كهاد لاي كان حسيق ايو الرماه قدها ايو وحو كهاد لاي سو مالا دينا قبائل تايو قبائل لدو اينيس اركي كارين ايو ما انتوا انا لوكو دوبه باشي ولا سكه كاين هوي روبل با انا يانو كاين حس شيري وحس ايغا او تاغان نين سدني سديت سنه مدحوينا هو دتكي سو خور نما ولي غدلنا دور شهيد او ميل كو خيرن او مسفني ليرا انت او تاغان اي وهي كو يرهن نيه عيد ما بيلدي فر بدن او قاب قبيل نو كو تاغير سنه هاي سنه مركه كو دولد وا كمار مينه او بيش عالم كي سومالي او ديوان كشن مشارك لسيه مشار نوسي ارغي مشاركو عايد ماشا سوكي من مكتب عايد بتبارك قرن ايو إذا ماذا هو يوحى لي رأيه وحنا قلنا تاجر سنة هاي سنة مرك مو بهن بكو دولد وديوان كشان ولا لمبرش أو العكس سنة بنك لوجو صدر عايد مال أنت صعب الله بس ما أنت وحى مرة هو يها يدارون كسر ما كان عصدا إنه مسفن يرى هذه مرة قال كم ده باي إنه يرى هاي مرة مرك ماشى أنا أفر سنة كدي إرجع جي أيان لي لو من حسن شيء وما تصلح هو يها وردي أو كاران جو أفر سنة كدي بنا بلال نورتو أنا ملكو قرطوا لا جاك بعيا ما مقبلات نوع كرتيك لا ببلا لوسو أفشار وحن ورا بيدين كل شيء أنت سواء إيه ده رون ربع شعب كان كم كهرن الصوماليات ورا كرون تأسوق بيسو أهل بدن مرمر يسوق ويتيا قارع وقع سك كل كلو الصومال ما دي هراء حسيسا أو وحن دي قدر مك أو لوقا هو صار دي قفر ريمو تتكن ولا خنعيا أيوة يعني تتكاسو صومالي لانس دي دولة جوني هاد وصو قادة تاني يصير ده محاقل ده حد عيد الله سومالان دولة سومالي كتر سنين وعضو ما كنا حمكو فرح هوية إهراب كي أو حلوية قارنا متغانين بين إسكو خن عيانا وإذا كاران إسبار وطالة إدهان وطا كارنا كتر لنو صدني سديد برسنت إذا سومالي كنا إن جرائين و وعس عمل أنو إنت لما إماد سومالان مدحوين هذا سنطوق يعط قف يعض الوسط دورتي بارلمان كيد إنت أسمرك مريسو وح آد إسكو درستي المطال سومالان مركي ما أنت إيمانيسو يا لما عامشة أدين كيا بهوية دارو دسكو هستي مدارو دا لما عامشة مسا هوية مسا قل مدوك مسا هرشة بيلا مسا يران يلي شيسا تتكاسو دولة قوني هو لعقنا سميستي إيدي نسميستي قفي عودني سكو دورتا واي واحد كدر ستا ما ياليني ركوفر وادوك سوي الشي كدب انتانا وطا اسكو كاينة تردتك ده لكن ما انتي ما حد كل يشي كرتا هاد دي ليرادي ان ماشا ليرادو هرقيسو اي مخدشو اي مدعاسي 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 مدعاسي
adu wax ma haysataa horta aad ku leeyahay dadkaas marka in Soomaali waa dowlad badan taa Djibouti ya jiro Soomaaliland ha jirto Soomaaliya jirto Jigjiga laana jirto Garissa laana jirto saas waa inuu ogaataan marka haddana waxa soo socoto een nimanka la yiraado Majeerteenland Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hiiraanland iyo dowlado badan soo socoto marka dowladaha la noo barakeeyo saas aan noo nool roon haddii meesha wax lagu hayaa ma jirto nin walba dowlad Qatar iyo Cumaan oo kala markuu iska noqdo waa iska noolaana marka een waxaan 100 magaca Soomaaliya loo soo bixiyay mar waxay aha jirtay een Somaliland dhulkii Soomaalida gumeystiga markuu yimidna British Somaliland iyo Italy Somaliland loo baxshay magacii la beddelay siyaad barre markuu yimidna jamhuuriyad maya markii aad cad yimidna waxa loo baxshay jamhuuriyadda Soomaaliya dhulka Soomaalida madaxa bannaan siyaad barre markuu yimidna jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya loo beddelay xilligii ku meelgaarkana jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaba loo beddelay marka waxaan 100 magacii leedahay kala dowlad ha noqotay ku wareerinaha deeqada Soomaaliya waxaan ka sheegay ma qaanne musafirin iska keen caaya adunku wax la imaada laakiin dawladda ayaa ku dheelay dadku isfahansiin la yihiin xasan marka asiga wuxuu raadsaday anuu sida idin sheegay warku soo gaabiyay dadkoodii xil dhabaanba ka soo waayo Soomaali waxba ka gelin oo isku hareereey ayaga marka asugu xumaani wanaag wuxuu keen lahay fadhiiqada gelishaba ninkii wasiir galmudug maamul waay oo xil dhabaan jifka ka soo qaada waay aali rakaal Soomaali maamul marka waxaas Soomaali meel ma geenis cid hadda siyaasi u hambalyeysan ma jirto cid soo dhaweysan ma jirto siyaasiyiintiina kala tageen maamul goboladeena kala tageen ciidamada qarankuna kala tageen oo kuwaas gorgor oo beer gidi isbaarada dhigto waayo dagaalka shabaabka ka cabsoonaa oo dhahayo een hadday galaan waa intaas ay kala dhuuntaan laloo biixay gacanta ku hayo dhax fadhiyo meesha wax yaalla ma jirteen walba goofkaada iyo maatadaada iyo ganacsigaada difaaco